muddooyinkii u dambeeyay waxaa muraaka taagnaa kala dirista xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland taas oo ay soo jeediyeen guddida lixdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland hadaba waxaa barbarkayga ku sugan professor Cabdi Cali Jaamac oo arrimaha siyaasadda Soomaaliland si dhow uga faallooda professor ku soo dhawow televisionka Star bal ma la kala diri karaa xubnaha iyo bal sida ay u sii joogi karaan faahfaahin naga sii komishanadu waa kala nooc komishanada adduunka qaar baa garsoorka laga xukumaa qaar waxaa laga xukumaa xagga fulinta qaar labada midna lagama xukumo marka inaga nooceynu waa kee inaga nooceynu waa nooca xagga fulinta laga xukumo nagu weeyaan saa daraaddeed waad arkaysaa marka aada shaciyada akhrido in madaxweynuhu hadee jeer uu yahay kasoo magacaabaya guurtidu ama ha keento ama xisbiyadu ha keenaane halka mid waliba wuxuu geynaya madaxweynuhu geynaya madaxweynaha warqad kusoo saaraya ku doonana diidayo ka reebaya intaani baarlamaanka ma laisla gaadin marka horta ninka ku idhaahda awoodu ma laha madaxweynuhu ama madaxweynuhu laftiisu hayna idhahda awood ma lihi ama cid kala tidhahda horta waxba kama jiraan waxay la mid tahay iminka iminka tan uu sameeyey iminkatani waa xeer soma tan uu leeyahay madaxweynuhu xeerkaasi awoodiisii maayuu leeyahy waa xeer soma weliba waa xeer maamul weyaan bal aynu soo qaadan tusaale soo qaadano tan uu sameeyey si madaxweynehaduna madaxweyneha ku dhiirigelino runtii inagoo dhaliil ba ka dhigeen aynu nahno wax dhibi ma jiraane ma garanaysaa ha isku culaysinin aan ku nahnaan doonaya marka waxaweyaan iminka kan kalead samaysay mid uu iminka sameeyey baan tusaale kugu soo qaadaya iminka kordhinta oo kale ya waa la midiroorteeyey iyadoon awel waxa dhici jirtay waxay sumin jiray komishanka iyo xisaabto dhamay sumin jiray dadna komishanka doorashooyinka iyo xisaabto markay isla gartaan waqtiga doorashada lagu qaban karo ayuu madaxweynuhu warqad soo qori jiray markaasa loo soo qori jiray guurtida mase guurtida kordhin jirtay muddada baarlamaanka iminka doorka waxaa dhacay mataqaan waa qodob dastuuriya qodobka kordhintu waa qodob dastuuriya iminka doorkan iyadoon xisbiyadii mucaaradka ha loo yeedhin ayaa maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu warqad soo qoray guurtiduna way ku dhufatay shaambada kaasi waa qodob dastuuriya anu maanta waxaan u arki lahaa ma garanaysaa sharcigii la ilaalinayo haduu maanta in odhan lahaa madaxweynuhu uu kaasoo kale diidi lahaa odhan lahaa qodobkan weligiiba xaaraan baa lagu kordhin jiray waana qodob dastuuriya maxaan ku dhahdaa ma yeelayo sharcina uma hayo haduu taa odhan lahaa maanta laakiin taaba waa kaa midiroorteeyey weliba waa dastuuri taasi tan iminka uu leeyahay awood uma lihina ee kala dirista komishankuna waxa weeyaan maaha dastuuriya waa xeer dastuurka ugu sareeya sharciga weliba waa xeer maamul xeer maamul waa kuwa wiitaalka daran leh ya xeerarka marka xeerarka ugu adag waa xeerarka xuquuqda qofka muwaadinka ka sheekeynaya inaan qofka muwaadinka la iska xidhi karin haddii la xidho matale inaan qareenka loo diidi karin inaan qaraabadiisa loo diidi karin kuwa maalin walba uu jabinaya soo mugid maalin walba qof baa la xidhaa dabadna qaraabadiisa iyo qareenka loo diidaa soo mugid in taasi dastuuri tahay haddii maalin walba taad jabiso hortaan waxaan oan lahaa dee weysaydi ma dhowro qoladan xukuumadda sababaa tan iska jabisaan baa tan waxbayd kamay raaceenba waayo waa administrative law waxa weeye xeerarka maamulka waa kuwa ugu liitaan administrative law weeyaan waa xeer maamul weeyaan maxaan ku dhahaa xeerka maamulna weliba aduu awoodda ku siinaya waayo waxaan nidhi komishanka noociisu innaga maaha komishankeenu mid garsoorka laga xukumo innaga komishankeenu waa mid laga xukumo fulinta weeyaan sidaa daraaddeed bu madaxweynuhu in horta madaxweynuha awood uma lahaa horta meesha kuma jirto laakiin waa asbaabtii unba laga hadlaya ya laakiin qodobka labaad qodobka saddexaad ha egaan qodobka saddexiy tobnaad faqradiisa saddexaad markaad eegto xeer tuwanti ya markuu kasoo sheekeeyo in asbaabta musuqmaasuqa lagu kala diri karo guddi loo diri karo madaxweynaha duu ku qancan u kala diri karo mar walba yahay madaxweynaha kaa u gudbin karaa baarlamaanka u gudbin karaa qodob lumbar tree buu haddana odhanaya madaxweynuhu kala diri karaa buu haddana odhanaya laakiin baarlamaanka asixinaya waa arrimo siyaasadeed oo xaaladan oo kale ah oo waddanka laga boqo in uu khilaaf weyn galo oo waddanka dildilaac ku yimaado oo qaranimada soomaaliland halis gelinaya markaay timaado oo weeyaan madaxweynaha mas-uuliyiintiisa kooda waa siyaasadda weeyaan isagoo oo sharcigana iska ilaalinaya inaanu jabin laakiin mas-uuliyiintiisa kooad maaha isagoo garsoor maaha hadduu sharciga jabiyo garsoorkaa laisla tegaya ma garatay laakiin waxa weeye isagu wuxuu iska ilaalinaya inuu sharciga jabiyo iska ilaalinaya isagu madaxweynuhu tiina waxaa ku cid waliba waxay tihi sharciga la waafajinaya sharciga ayaa la waafajinaya qof yidhi sharciga jabi ma jiro ee waxaa la yidhi dariiqan uu sharciga ku sheegayuun mar baa la leeyahy ma garatay macnaha laakiin imika innagii bay nagu eedaynayaan innagii bay nagu eedaynayaan ay leeyihin madaxweynaha waxaa leedahay sharciga jabi
وريا إلى هاي غنا وحويان إمك هادو نقول هذا كورن صلاة دفر الكامل تكنية السنة هم تكنية أما هادو كلها كورن صلاة كسي في عمبا هادو كلها هذا إني بشركتين تبدو حكولي سكيدا بحين ما يصدق دم بحنايا تبدو حد كتير وايد هاد سكيدا بحيو صدق دم ده هادين دورنا وبحينا هادين دورنا بحمينه يا لكن سكيدو وين غفر يا تني وقت تبدو حكولي صدقتو ديدي كورادو كلا صدقتو ديدي إمك تاسكيدا كنت